gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya professor maxamed sheekh ismaan jawaari oo shir jaraa'id muqdisho ku qabtay ayaa ka hadlay mooshinka ay ka keenayeen xubno ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu xusay in xil libaanada ay xaq u leeyihiin in mooshin ay ka keenaan gudoomiyaha balse loo baahan yahay in sharciga la waafajiyo waxaan rabaa inaan u sheego sidaad la socotaan maalmaha kan xogaa yar qalalaasa ah ama mooshinno yimid ama soo jeedino xil dhibaano sharaf leh ay soo jeediyeen oo golaha shacabka ka mid ah oo ay soo dhigeen mooshin kalsooni kala noqosho lagala noqonayo gudoomiyaha golaha shacabka oo aniga ah ay soo jeediyeen waa xaq ay leeyihiin waa xaq dastuuri ah waa arrin xeer hoosaadka inuu ogol yahay waa arrin dimuqraadiyadda iyo dhaqankaba uu ku dhisan yahay weeyaana waana ku saxsan yihiin inay keenaan in laga qabtana xaq bay u lahaayeen waana la qabtay alxamdulilah mooshinka asaga ah oo aniga layga keenay waxay ahayd sida laydinku sheegay 107 qof saxiixneyd laakiin waxaa ka noqotay sida la hubiyey 16 qof 91 baa kusoo hartay hal qof kaliya ayaa ka maqnaaday haddaba arrintaasi ma aha arrin mushkilad ah waa arrin u taala xildhibaanada sida caadiga ah baarlamaaniyiinta dhan caalamka dhanba waxa weeyaan waa kala ra'yi duwan yihiin haddii qofka shaqadiisa xumaato ama maamulka si kale uu ka halaabo in layska bedeli karo ama kalsoonidii lagala noqon karo waa arrin jirta oo dhab ah xaq ana in la sameeyo hase yeeshee waa lagama maarmaan inaan marna dastuurkii la baalmarin waa lagama maarmaan marna in maraa sharcigii aan cidna lagu turin oo la waafajiyaa mooshinka asaga ah hal qof baa ka dhinaaday saa daraaddeed marxaladii koowaad ma uusan marin marxaladii labaadna looma gudbin oo ahayd in laga hadlo laga hadlo nuxurkiisa waxaase meeshu ku haray sida hadda qaanuunku u yahay guddiga joogtadan ay hubiyeen guddoonkii isku dhanna meesha ay joogeen qireen oo ay ku baareen alxamdulilah waxaase xusid mudan ujeeddada ma aha jawaari meesha laga qaado ujeeddada waxaa weeye anigu marinkii waayo oo lagu baabi'in lahaa in loo fahmo in lagu baabi'in lahaa lagu burburin lahaa baarlamaanka oo uu noqdo mid aan jirin ama taariikhdii uu soo maray baarlamaanka 8-aad in laga dhigo ayaa cad in la kala diro golaha shacbigana u martaan noqdo mid oo aan shaqayn karin xilkiisana gudan karin dhanka kale gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaari ayaa ka hadlay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka soomaaliya oo la geeyay xarunta ay ku jiraan golaha shacabka arrinta aan u sheegay waxay tahay saldhigga dowladda waa golaha shacabka golaha shacabka shacabka soo doortay codkii shacabku ku hadlayaa haybadda shacbiga lagu cayaarayaa qof alla qofkii doonayo inuu golaha shacbigaasi khalkhal geliyo xildhibaanaanu nahay ra'yi baan leenahay waa doodnaa cod baan ku kala baxnaa waxaase hadda dhacday oo aan aada iyo aada uga xumahay in lagu kaco in baarlamaankii golihii shacbiga oo ah laantii sharci dejiska oo dejinta ee Soomaaliya oo madax ka madax bannaan dhammaan laamaha kale in lagu soo ay xukuumaddii ama laantii fulinta ay weerar ku soo qaaday oo ay mooshinadan iyada ay daba joogto oo haddii alla ku ruuhay ujeeddadan ay tahay in baarlamaankaasi uusan noqonin mid shaqeeya waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay in aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyay arrinta tani ujeeddada ma aha jawaari meesha laga leexiyay waa ujeeddada waxaa loo jeedaa waa burburin lagu wado golaha shacabka dhammaan xildhibaanada golaha shacabka kuwa mooshinka keenay iyo kuwa aan keenin dhammaan waxaan ku baraarujinayaa min fadlakum ixsaanakum jawaari waa qof beritu ka tegi karaa anigana ma ihi qof kursiga isku dejinaya qof kursiga marta awoodda ku dhegdhegaayo ma ihi laygumana soo barbaarin laakiin waxaan walaalayaalow kulligiin idinka codsanayaa min fadlakum ixsaanakum xildhibaanadiina saa u dhan tihiin burburka ha laga ilaasho golahan shacbiga idin dhiibtay ammaanu idinku yahay kitaab baad u soo marteen ujeeddada la rabo in baarlamaanka lagu burburiyo ha la ilaaliyo xildhibaano baarlamaankaaga badbaadso xasan kaahiye som news tv muqdisho